السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفردوس إيو لاسكي وحان ربا هل كان نفرين وقدره دمان دادك إس إس سي قبلي ويللبا وحرد الله هاي هل قلبا بلوتشرة هل قلبا بلوتشرة أيينو كتشرنا أو قلاي labada bilood iyo intii ka horeysay ay ka kacdayba rag badan baa dhulka hoos maray iyo gabdho badan ilaahay waxaan uga barayaa inay ilaahay u naxariisto qaar badan la xadkoodii way waayeen oo magaranaysa way ku laxad beeleen laakiin awl horeba iyagu afka loo soo duubanayaa ayaa la diri jiray ama ay dhiban jireen ama ay la xad beeli jireen maanta alxamdulillaah iyagoo mabda' leh ayay la xad beelayaan xamdi ilaahay yahay maanta maalinaa ka fiicanahay ma jirto jacaylka dadkeenna midnimada dadkeenna dhexda marada lagu wada xidhay sida loo wada halgamayo maasha allah tuulo hadday tahay magaalo weyn hadday tahay waxaan rabaa halkana si gaar uga mahadceliyo bahda caafimaadka ee laascaanood oo iyada oo meel walba kala baydh oo kale ay meelo ay bahda caafimaadku aada u shaqaynayaan reer laascaanood waxa u dheer xabadda iyo bamka iyo waxaa u dheer maalinba madfaca ka dul yeedhaya ee qaarkood ku dhimanayaan haddana deenaba gave up may dhihin hebel baa dhinto heblaayaa dhimatay meeshas kaga carar qaar ba caruurahoodii intay qaxiyeen ka soo yitagay iyagoon la caqaadanaynin iyaga oo ma garanaysaa cid wixil qabtaa jirin ayaa moralkoodu haddana uu yahay cirka maasha allah tabaarakallah guuleysta adilaya taariikhda isku ri doonta anigu waxaan ahay qualified nurse UK ka shaqaysanay soo degan kasoo tegay shaqadiina kasoo tegay UK na kasoo tegay waxaan uga soo tegay inaan dadkayga caawiyo oo wixii aan ku dhaamo ilaa ma cunto kariyo maan dhiig xidho maan waxay tala bixiyo maan awareness bixiyo wax alaala wax ay suurtagal tahay ba inaan baa la soo tegay insha allah waxaan leeyahay dhaqaa medical teamka u dhashay gobolada SSC maanta meel kasta looga soo gurmanaya laascaanood magaca daarood ismaaciil baa u soo gurmanaya dhakhaatiirtii nurseskii halkay xabadu ka dhacaysay imanayaan where are you guys what are you waiting for maxay kula tahay inaad qaadatid mushahar yar keliga ma wax darteed keliga hadho oo muxuu ahay dadkii maxaad u malaynaysaa madfaca laascaanood ka dhacaya maxaad u malaynaysaa in laga qoodayo macdanta taala laascaanood madfaca loola dhacaya maxay tahay oo hooyada iyo eediyaashaada rayaalkaasooba identitygaagii soomaa waxaa la dilayo maxaad sugaysaa dhakhaatiirta gobollada nagu dhowdhow joogta especially maxaad sugaysaan waa inaad laascaanood timaadaan imise saacadood baa la sii walqinayaa ninka dhaawacaa oo la sii sidaa oo isagoo markii horeba dhaawaca ahaa haddana u dhibaata sii gaadhaysaa haddaad joogi lahaydeen dhakhaatiirta soo aada joogi lahaydeen halkaas oo kuma idaan qasheen iyadoo dhakhaatiir halkan joogtaa qalayso haddana waxa weeyaan waa high value capacitygoodu ma qaadi karaan medical teamka waxaan leenahay waryaada ka soo baxa shaqooyinkaad ku jirtaan ee aad idinku iskuna shaqaysataan oo kaalada dadkii la daweeya oo soo baxa taariikh baa isku reysa maanta baad fiicanna ka gashaa la rabaa haddaad dhimatii haddaad nooshahayba dadkiina idiin baahan maanta waxaa la doonayaa inaad dadkiina u shaqaysaan oo shaqooyinka ka soo tagtaan oo laascaanood iska soo xaadirisaan ayaa laydinka rabaa galkacayo garoowe kililka shanaad boosaaso galdogo meel kastaa laga soo gurmanayaa neersiyo dhakhaatiirtii kasoo gurmanayaan idinku maxaa sugaysaan markaa dhakhaatiirta dhulbahanta iyo dhakhaatiirta neersiska dhulbahanta especially bahda caafimaadka joogta buu hodle maxaa sugaysaan meelaha kale gobollada kale kuwa jooga maxaa sugaysaan ma in laydin yeedhaan rabtaan ma in laydin qoraan rabtaan ma in laydin magacaabaa doonaysaan qofka maanta halkan laga waayo yaa insha allahu tacaala SSC way xoroobi markay xoroowdo shaqada waxaa lagu bixin doonaa yaa naftiisa huray maalintay qadhaadhayd maalintay taagnadiyaa maari jirayay yaa laydinka rabaa waa inaad timaadaan medical teamka u dhashay gobolladan laascaanood waa inaad soo gashaan waa la idiin baahan yahay qof kasta specialitygiisaa loo baahan yahay marka waa inaad timaadaan insha allahu tacaala ood soo gashaan sida ugu dhaqsaha badan laascaanoodaa timaadaan oo tiimka caafimaadka shanta cusbitaal ee laascaanood shaqada haya waa inaan lagu soo biiraa insha allahu tacaala shacabka caadigaana waxaan leeyahay
laba bilood buu halkan ku jiraa wiilki yaraa ma garanaysan inanki yaraa ee dulbahante laba bilood uu dhashay haddii uu dhashay laba bilood buu jiraa ma faahanteen wali mu gurguuran samayda faamin qorku weyn uu gurguur weyn uu fadhiisto oo gurguurto oo hadana istaago hadaalina biinis iyo tuuna ku noolaada ku yurbiya mareykan jooga waxaan ku wuri lacagta kala gooya dadkiina soo caawiya qaar way qaxeen qaar waa daawac qaar waa magaranaysa way shaqeynayaan iyagoo iska wax qabso ku shaqeynaya qaar waa kuwa xabada isaga keen dhigay ee dignitygiina iyo sharaftiina kor u qaaday waxaan idin leeyahay waa inuu halgan iyo geesinimo iyo dhexda oo la xidho oon qofnaba maanta waxaan ku leeyahay aanu daalin sida aad hurdada uga caagteen especially kuwiina qurbaha jira aad hurdada uga caagteen 3 o'clock usoo kacaysaan ee telefoonada u eegaysaan si waxaan ku dhexda bacdaa dhuuqso dhexda xid ma garanaysaan waa laga baxayaa waxan waynu ka baxaynaa alyoom casal yoom basal dunya yoom casal yoom basal adduunyadu maalina waa kuu malab maalina waa kuu basal basalshii waynu soo dhaafnay waynu soo dhaafnay dulligii waynu soo dhaafnay afkii la duubanayay raggeena loo duubanayay waynu soo dhaafnay casarkaanu idin seexinna annaga iminka lagu seexiya hargeysa cabdi madoobaa soo galay ayaa lagu seexiya caruurta ma fahanteen dulmi heede kii rabaa ninkii rabay gurigiisay ku ururtay ma fahmaysaa dhiilo waaweyn baa la buuxinaya dulmi ka buuxo waa la dhoofinaya dabeedna ninkii soo dhiibaa cabaya laakiin idinku daacad baad ku taagan tihiin naftood hurayaal baa tihiin dalkiinni baad u shaqaynaysaan cidna dembi kamaynu gelin ma fahanteen waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan oo aada wax qabsataan oo aada dhexda xidhataan ood isku duubnaataan isku duubni ogaada midnimadu waxay ina tartay lacagtu ina may tarin weligeen baynu lacag guraynay oo inu ssc sheeganayno khaatimo sheeganayna waxaynu dhalinay ma aragteen waa maya midnimada maalintaynu midownay ee 14-keena garaadiya wixii lagu dariyay cugaasheena iyo culimadeennu isku salli ku fadhiisteen ayaynu inaguna isku koob shaaha ku cabnay ii dhibaan ka badaa ka dhacday ii dhibii dhib caliya walaalcaana ka macaane ii dhibii dhib iga durga halkan fadhiiste waa cawro ma lehe ma fahanteen waxaan idinku idhi inankaa yar soo maydan arag tolkiin baa idiin soo gurmaday daarood weynaa idiin soo gurmaday ma fahanteen waxaan u bateeyaba tolkay ooda soo jabi markaad adigu wax keensato ay wax lagugu darayaa inimada jiida ku jiray ogaadeen inimada jiida ku jiray harti waxaanu idin leenahay dalkiiniyo dadkiina ku soo dhowaada baanu idin leenahay ma fahmaysaa dalkiiniyo dadkiini darwiishland ku soo dhowaada marka baatroolku saa usoo burqado insha allahu tacaala ayaanu waxa weeyaan nin walibada dalkiisii buu yimi dadkiisii abaalmarinta ma fahanteen iyagaa dalka iskale laa shukri calaa waajib iyagaa soo qodanaya soo saaranaya salaam guud baan leeyahay ha israacdaan leeyahay soomaydu fahmin ha israacdo xaggiyo xagga ka dhirbaax soomaydu fahmin gabdhahan lee muusow waxaad haysa sii daade sii daa heedheba majin baa meel idinku xaraysan jinkanaa soo daynaysaan waa majinbaa soo daynaysaan dee hubkii soo dayso madaafiic soo dayso weli waana kan madaafiic soo dayso weli waana kan ma fahanteen maxaa soo daynaysaanee wadaane idiin xaraysan sixirkaa 15-sano nagu seexiseen ee suqaarkii iyo beeryarada lahaa heedhaha iyo qumqumkii ma intiibaa doonaysaan laba celisaan xasbiga allah wa nicma alwakiil 420 faatixo iyo 420 aad kursi iyo 420 qulatayn baanu ka akhrisanay waxaa soo daynaysaan daanoo garanmayna mise waa tii dambe maxaa soo daynaysaan de sii daan baa leedihiin ma nagula yeerbaa haysataanoo raash baa tihiin khiyaaliga iska daaya you dreaming guys meeshii foodaa la isdaray ragna maxa weeyaan hadduu isdilo demid unbaa adkaadaa soo ma fahmin kii gardaran unbaa la dilaa malaa'igta ilaahay dagaalka way gashaa markay dad isdilaan oo ku taagan xaq unbay u heelisaa ma fahanteen marka waxaan idin leeyahay waxaanaa leedihin sii daa majinkiibaa idiin xaraysan oo berigii intuu cadhooday aa meel ku qaqabateenoo dhulbahantaha seexin jiray dabadna jinkiibaa doonaysaan miyaa inaad soo daysaan war soo daay xasbi allah wa nicmal wakiil baanu ku taaganay anagu muusow jinka soo daa meesha kugu xaraysan ilaa wax kalood haysadood nagu soo daynaysa ma garanayno ciidankiina iminka mariyacala muxuu ahay militarigii keentay 18-kii May dee huhdii haadii la waa oo booliskii keentay oo waxba ka socon waaye oo mariyacalastii keentay oo waxba ka socon waaye mariya waxaa soo diraysa mise waa cido mise waa jin meel ku xareysan anagu waaba yaabana waxaa soo daynaysaa
ما فهمت بس مو بيدين شغل في يكون روح راش بينه نو نقولير أيام ردة يعني برسو ردة عن أكلنا وحصوت إن شاء الله تعالى بالموسى زيدة واحد زيدة يلزم أب النفس صح موسى وزيدة ها بوتا بوتا البرامبر كبودة بودة بودة